kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka qurba joog oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta dhexe ee magaalada muqdisho ayaad ka daawanaysaan si guud toddobaadkiiba mar ayaad kala socotaan muuqaalbaahiyaha qaranka waxaynu kaga hadalnaa ama aynu ku soo qaadanaa qurba joogta soomaaliyeed ayaynu ku casuunaa innagoona mawduucyo kala duwan oo ay ka mid tahay nabadda isdhexgalka iyo dib u dhiska dalka waxyaaba ay ku soo kordhinayaan alaaba barnaamijka uga hadalnaa toddobaadkanna barnaamijka qurba joog waxaa uu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee muqdisho waxaana ku soo qaadan doonaa studiyahana la jooga cabdifitaax maxamed xasan oo loo garan og yahay cabdi hooyo oo ah aasaasaha shirkadda hooyo oo ka shaqeysa arrimaha dharka iyo isuguud arrimo shaqo abuurka cabdifitaax waa hulan ayuu kasoo jeedaa oo dhallinyarada ama aqoonyahankii jiilka dambe ee hulan wax ku soo bartay halkaas ayuu ka yimid magaalada muqdishona wuxuu ka sameeyey mashaariicay ka mid yihiin maalgashi iyo hal abuur ganacsi cabdifitaax ayaa studiyahan la jooga cabdifitaax cabdi hooyo soo dhawo aada u mahadsan tahay horta waxaan leeyahay ilaahay ha mahadle inaan maanta isla fadhino alxamdulilah ummadda soomaaliya meel kastana waa salaamayaa fursadda ay siiseen maanta waa idin wada salaamaan astana team maxaa lahaa somali national tv waa idin wada salaamaa meel kastaa joogtiin fursad fiicanna waaye in aan annaka waddankeenu kusoo noqonay in na wareysatiin horta hore aan dhahdeen maxaa wadiin maxaa noo wadiin maxaa nagu soo kordhi kartiin waa su-aal fiican waa tahay intaa kadib soo dhaweynta tv-ga qaranka markaynu ka tagno dad badan waxay isweydiin karaan cabdifitaax maxamed xasan oo loo garan ogyahay cabdi hooy waa kuma daawadayaashana daawanaya bal qofkaa tahay aqoontaada backgroundkaaga iyo si guud soo dhawo waa mahadsan tahay waxaa la dhahaa cabdifitaax maxamed xasan xaayow magacan annaka familiga wada wadaagna xaayo waa lahaa anigoo dhallinyaraha oo afar jiraa layga waday xamar waxaan aadnay hulan ilaa haddana hulan aan ku sugannahay aniga iyo hooyaday iyo afarta wiil la dhalatay oo inta aan ka salaamayo hooyaday sacdiya axmacinte iyo aabahay oo ku nool waddanka ingiriiska waxaa la lahaa maxamed xasan xaayow oo ku magac dheer fawzi marka markuu burburka dhacay soomaalida dhanba meel bay u kala carartay annaka waxaan aadnay waddanka hulan meeshaan ku barbaaray wax ku bartay wax ka gaarinay waxbarashada ilaa heer jaamacad haddana gobolkii aan ku barbaarana u shaqeeyaa aan hoos tagnaa dowladda hoose iyo wasaaradda shaqaalaha aan hadda ka shaqeeyaa muddo 13 sano ah waxaana ahay advisor oo dowladda maxaalaha holland maxaalaha wasaaradda shaqaalaha kambaniyaasha soo dego iyo wasaaradda aan isku xirnaa marka advice baan ka bixiyaa waana wax shaqo oo yaa fudud oon laakiin farxad leh waddanka meesha aniga aan kow u guuray aan ku barbaaray oon magaaladan kow qaxooti ka ahay a maanta waxaan ahay dadka ugu sarreeya oo advice bixiyo waa wax aan farxad aad u markaynu kasoo tagno barbaaritaankaaga iyo noloshii hulan cabdi hooyo dedbacan ninaastana qaadato hooyo iyo kambaniga muqdisho ka hergelisa ama shirkadda hooyo maxaa xiriiro ka dhexeeya saa fahmi kartid markii la baxay hooyo iyo famili badan baa burburay la kala tegay marka annaka hooyadayna aad nagu soo dadaashay aabaheyna uu nagu soo dadaalay laakiin uu xoogaa ingiriiska buu deganaay marka marka adiga si aa waalid naqatid aad dareemaysaa mas-uuladda waalidka ee ku saaran marka anigoo hooyaday rabay inaan u mahad celiyo aan dhaho just waa mahadsan tahay oo aan abaalkeeda aanan gudi karin aan fanaanad samaystay aan dhallinyada xaafadda ay ugu arkeen marka dhallinyarada baa jeclaatay kabacdi waxaan go'aansaday inaan wax fiican ummadda soomaalida u sameeyo shirkad ahaan u aasaaso shirkadda hulan baan ka aasaasay marka markaad dhahaysidna waxbaan abuuraya ama waxaan sameynayaa waxaan jeclaha dadka waxaan ahay isku taraagalay wax kasta inaan ogaado marka proceska dhan halkee ka imaanaysaa halkeen baaritaan baan sameynay waxay marka shirkad ahaan baa markaas u aasaasay ka rajis gareeyay waddanka hulan maxaa la wax kastana proceska aan sameeyey kabacdina soomaalida baan u bandhigay maasha allah markaasna soomaalida aad bayn ay hooyooyindooda u jecel yihiin marka anigana waxay iga ahayd markaas waxaan isdahay maadaama ummadaada saas hooyo u jecel yihiin ha naqanin ninka ku dheela magaca hooyo waa tahay cabdifitaax oo dhanka kale markaynu eegno
shirkadda hooy oo aad aasaas ka tahay milkii lehdana aad tahay dabcan waxyaabaha ay qabato hal iyo laba marka laga soo reebo dharka iyo waxyaabahan aad sheegtay oo haddana la wadaagta maxaa ka mid ah dor shirkad ahaan markaan aasaasay waxaan isku dayay inaan af soomaali ay ahaato dad badan baa ii imaaday oo ay dhahayo maama ku qor ama maxaa la dhahaa moom anigana waddankan ku barbaaray aad baan aniga holandeesna waa ahay laakiin waxaa igu weyn soomaalinimada waxaan dhahay wax kasta aan qabanayna waa inay ahaato af soomaali dadka noo shaqaynaan ilaa aqoonta hadday noqonayso ay soomaali gaarto qof soomaali haday aqoontaas leedahay waa inuu kow soomaali noqdo marka wax kasta aan qabanayno waxaan isku dayaa inaan soomaalida ay af soomaaliga ama soomaalinimada ay nagu weyn tahay maadaama waxaan wadno miisaan aad iyo aad u weyn oo yahay ayna naga naqaninin wax oo dad kalan ama ay naga naqanin business maasha allah ilaahay baa i dhaqay wax igu filan waa haystaa maanta oo ehelkaygana ku filan wax aan raadinayo keliya waxaa waaye wax ummadda soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin ay dhihi karaan wiilkeena baa noo soo bandhigay annaka dhanna baa iskale maadaama hooyo magacaasne aniga keliya ma nahaa kari mana xibaarsanaa kari laakiin mas-uuliyadda aniga maanta isaaran tahay waxaana jeclaystay inaan heer meel fiican ka gaarsiiyo ummaddaydana ay dhihi karto ninkan wuxuu noo keenay waa waxaan ku faraxsanahay waxaana isku daynaa mar kastana inaan dharka qof kasta baa dhar samayn karto maanta waa aragnaa xamarweyne waxa yaalo ama meel bakaala haddee dhardhar just dhar ma aha laakiin system aan u sameynay oo mar kasta noqon doono wax la taaba karo ama quality leh ama ku farxi karto ummadda soomaaliyeed dhan wataay dhanka kale markaynu eegno imisa xarun ayaad leedahayn muqdisho tusaale gobolada dalka maamul goboleedya hadda dalka ka jiro oo stadia jiro xarumihiina bal laydinka heli karo oo shirkad ahaan aad dalka kusoo kordhisay intay gaarayaan way badan yihiin markaan bilownay saa fahmi kartay horta shirkad ahaan webi camal baa lagugu soo yaacaya dadkeenana aaday xiisaha u jecel yihiin ummadda dhan bay saas ka kooban haddaan dhahno ajanabi ahaa ama soomaali dadkeen aad ba waxba la xiiseeya markan la xiiseynayay in iyadoo la gaarin laba sano aan tukaame waxaan ku leen canada america adiga meel kasta ee soomaali degto aan dharka loo dirayay xarumo laga wada furay kabacdina saan ognahay saameynta corona baa imaaday oo dadku faafay xarumo badan baa la xiray markaas annaka ma la dhihi karo waa ku farxay laakiin masiibo markay dhacdana waxaa la dhahaa saan ugu gudbi karnaa alxamdulilaah waxayna siisa markaas inaan u fikiro sidee kale aan dadku wax kale ugu bandhigi karnaan website baan sameynay hadda oo dotcom ah meel kasta aad ka gashid dharkayna aad ka dalbi kartid delivery meel kasta adiga ama joog boosaase ama joog xamar oo laguu keenayo marka just looma baahna inaan leedahay tukaan marka waa in oo meel kasta aad tegi kartid meel kasta kuwa tegi karaad ha oo delivery oo hadda waxaan dhahnaa yurub dhexdeeda waxaan dadka u geynaa in 3 days saddex beri gudaheedana alaabtayna heshid hadday noqoto ay ka fog tahayna waa 7 days hadday inta ay noqotan africa alaabta loo soo diraayana hadda waxaan u imaanay muqdisho waxaaba ka mid a inaan facilitate garayno dadka gobolada ku nool oo wixii ciyow ay u gaaraan waxa markaa maanta dalbatid sida lagugu keeni karo gobolada ay u gaaraan baahida aan u buuxin wataay cabdiyo markaynu eegno qurba joogaa tahay dibadda wax ku baratay dalkaagii kusoo laabatay kambaniga ka hirgelisay shaqo abuuraa samaysay dadka ka faa'iideystay oo shirkadaada maanta ay u noqotay dhallinyaraha ahaato ama dad kale ama qaraabada tiradooda maxaa ku qiyaasi kartaa hadda shirkad ahaan horta hore markaan dhahno meeqo qofaa noo shaqayso shaqada keliya ma ahaa cabdifitaax kuma koobno dad badan baa jiro oo wax noo qabto barkee kaliga wax ma qaban karta soomaaliyeed maahmaha baa jirtay far keliya foolma dhaqdo marka waxaa waaye hadda muqdisho keliya waxaan maroynaa haddaan madaxa ka ah waxaan maroynaa 11 qofood oo shaqo different kala qabato ama photograph noqdo dharkii markii la keeno waxaa loo baahnaa isla maalinta in la sawiro qof inay isla maalinta geliso social media wax la qoro marka social mediana haddaan dhahna hadda adduunka si kale baa loo isticmaalaa ganacsi buu noqday waa in aad social media aada ugu dadaasha annakan haddaana soomaali ahaanne si kale baan u isticmaalnaa marka anigu waxaan isku dayaa inay dadkeenni dadku xirfad u leh waxay xirfad u leedahay inaan shaqo ka siiyo ay shaqadaas ka soo baxdo ani miyihi dadka oo maanta o dhan u sheegayo wix shaqada qofteeda oo daba socdo
qofta waa inay ayda shaqadeeda ka aragto dinteeda ka aragto waxay qabanayso si wax uu qabsatana aan mushaar fiican u siino dadka ay ka sar ay ka heer sareeyaan marka waxa 11 qofood ma hadda Muqdisho mareyna waxaan isku waxaan rabnaa inaan ku koobneen inay naqanin dhar kaliya shirkadda hooyo ma aha mana naqan doonto inaan mara kaliya gadno laakiin waxyaalo badan oo umada ay ku faraxsan tahay ama ha naqato foundation dadka loo sameeyay ama dadka wax u celi markii anaga waxa inaan dadkii wax ka qaadana kaliya ma doonayn saaro kugu sheegay miyihi qof oo ganacsi raadinaysay waxaan qof rabto inay umada Soomaaliyeed ka farxiso siisana wax ay ku farxsan yihiin magacina uu raacay mas'uuladda baa raacday mana ka gambi kari maanta waxa ku qasbanahay inaan wax fiican dadkayga markaas u abuuro ama hadda xarumadu ka baan maraynaa hadhowti iskuulo baan duaan aan rabnaa in ilmihii wax la baro ha laakiin wax kasta process bay qaadanaysa hadda almost 3 sano bay noo qaadatay inaan xamar aan fahanno aan dhahan okay sidee u shaqeysaa horta systemka xamar baa aad mucjiso kale ah yaa marka waxa in lagu ordamo fiicno waa inaan koon baarno aan dhahan okay hadaan tilaabadaas qaadno maxaa arki doonaa hadhowti marka inuu eegno Soomaalida dhexdeeda Cabdiftaax oo koobiyay ama wixii in la iska koobiyay ayaa aad ugu dhex badan dabcan sharciyiga copyrightka waxa uu baarlamaankii 11aad baarlamaanka 11aad waxa hadda dhamaanay inay meel fiican gaarsiin laakiin wali uusan dhaqan galkiisi uusan dalka ka jirin aragtidaada ama hal abuurkaagana dad badan oo ka koobiyay misna suuqa siyaabo kale soo galay markaa aragto waxyaalaha mucjisada ugu badneyd waxay ahayd 2017 kii xamar ku soo noqday for the first time markii igu horeysay anigoo kaliga ah aan jecleystay inaan wadankayga soo booqdo maadaama qurbaha markaa ku kortid Soomaali waa maqlaysaa le shaashada ka daawanaysa waxa waa markaas video aad daawatid ama film adiga ku dhex jirta awliga daawanay markaas waan ka dhargay filmkaas waan soo baxay markaan aad cad ka soo dagtay waxaan arkay dadkii oo ku libisan fanaanadeeda waa tahay waa yaa waxaan tahay goormaas uu gaartay Muqdisho inayho markaas shirkada aad loo muuqda aqoonin shaqada way yareed markaan soo galay magaalada waxaan deganahay dhinaca kale bakaraha aniga mar ahaan waxaan arkay gaargacan buuxa oo fanaanadeeyga waa yaabay waa tahay Muqdisho mall aan tagay dukaan ay ka buuxaan markaa Muqdisho mall aan galay wiilka wuxuu yiri Abdi hooyo fiican tahay ha dharkaaga ana keeno ninka wada hadal baan waa fadhiisanay waan ka hadalnay marka waa isfahmi weynay dib male laakiin way jirtaa waxyaalo badan oo aan aad u jeclaalahay inay baarlamaanka insha Allah 11aad naga caawiyo shirkad ahaan uma dhahay waxaan u dhahaa as qofta markay wax ku dadaasho ay xoogeeda iimaalkeeda gadiiso waxa fiican in loo ilaaliyo oo sharci ahaan loo fiiriyo ama qofta ama guri ha dhisto ama shirkada la yimaado wixii waxa waa sharci lagu tacgalay aragtida ha marka waxyaalaha aniga aad u jeclaalahay waxa waaye in aan processkaas xataa marno oo baarlamaanka ama sharci dejinta la galo processkaas oo dadka umada wixoodi la isla ilaaliyo insha Allah waa tahay tayada alaabta sameysa Cabdi Hooyo shirkadaadu ay sameyso tusaale dunka waxa laga taa magac brand sax Soomaaliyeena hadda waxa arkayna meel dukaan nooc ah laga furo brand kala duwan waad qaalo marka la eego dabcan laga keenayo Hooyo erga dadban bra waxa maleena uu ku heer gala magaca dad badan hadda aad sida ka dhawaadiso kugu qabsadeen ama way kugu ay keenan dharkaaga waxa kugu duwan yihiin alaabaha sameyso marka ay tahay ahaan quality ahaan iyo isugu price ahaanba alaabaha kale qurba joogta kale ama Soomaalida kale oo caadiga dalka kale in anaka Holland baan ku noolnahay shirkadana Holland bay ka rajaysan karaan markaas waxa la fiiriyaa waxa dhaawici karin nature maxaa laha hawada dhibaato u keen dharka marka la sameeynaayo anaka waxaan isku daynaa inay ahaanin dhar oo tayo qiim markay dharka xagga waana la control anaka waxa leh dharkan katuumo ka sameysan muxuu ka sameysan yahay hadhowtina recycle ma yahay fanaaha ma dima loo habay kara marka dharkan soo sameysan anaka waxaan ku xiranahay shirkadaha adduunka ugu waaweyn aan lacag ku bixinay inaan heerkaas gaarno dad baan noo qoran oo naga baaro maxaa lahaa marada seetayadeeda leedahay sidii aan ula tantarnaa dadkaas markii aniga waxaan rab waxa ma aha kaliya in aan China tago container soo buuxsado aan xamar ku soo daadiyo waxa umada dhan baa sameey karto laakiin aniga waxaan rabaa wax oo aniga kaliya inaan magac ka tago in aan ilmihiig wax u reebo
jiilka iga dambeeyana ay arkaan inuu wiil Soomaaliyeed wax ayaka ay leeyihiin u samayn karo oo uu jari doonana. Waxyaalaha oo Soomaan arkay waxa waaye wixii waa samaynaynaa maseer aan u samaynaynaa ama maxaa lahaa xiiso waan xiisaynaynaa waalaa kala cararaya. Waxyaalaha aan ku dadaalna waxaa waaye in aan haysano dukaanka qofti maanta soo gashay in ay beri nagu soo noqoto. Waxaana ku samayn kartaasna inaad ku dadaashid waxa adiga haysid ama yo u gelin dukaanka Adidas ama Nike hadduu u galo waa inaan isku say mahano. Marka waxaan sameyno shirkadihii baan hadda inaan la jaan qaadno meeshay aadeen baan la aadaa kaligaa meel kasta tagana wataa. Dhanka kale markaynu eegno Cabdiyow, maxay ku soo kordhiyeen ay kula tahay qurba joogta Soomaalida ee si guud dunida ka kala imaatay ama dunida dacladeeda ku nool ee dalka ku soo laabatay? Maxaa tilmaami kartaa hal iyo labo oo si guud caasimadii ama Soomaaliya si guud ku soo kordhiyeen aday kartaa? May horta hadaan fiiriyo waxyaalaha aan hadda xamar aad ugu farxa waaye sida horta lagaaga sheegaa maaha markaa waddan ka maqan tahay. Hadda ana markaan soo aadaa mudan waxay leeyahay isbeddel baa socdo, ha isku aadin anu waxaan taagana isbeddelka ka qayb gala ma fahanta si kale inaan u fikiraa baana ma fahanta. Markay waddanka waa waddankayga hooyo meelka adduunka meel aan si fiican u hurdo xamaraa laga arkay. Waa waddan wax badan ka maqana, waa wax strange. Marka aragtid dabaqyada dadka dhisanayaan waxay maalkay bixinayaan dadka si ay isku dhexgalsan yihiin ka muuqato waxay qabsanayaan wax yariis baa dadka dhiman. waxaas yariiskan waxaan rajaynayaa dadka mas-uuliyiinta ah oo imaanayo waxaan dhihi lahaa weliba qurbo joogta ha naqani nin dowladda keliya galo, noqo nin oo u qabto ummaddii. Waxyaalo badan baa waddanka u baahan yahay, mana anfacda keliya inaan baarlamaanka wada galno. Hadda baarlamaanka 11 hadaan fiirino qurbo joogta way ku yartahay ya sin waa lagu farxaa, sinna waa dadka waxay leeyihiin oo cabsi waay. Laakiin ani waxaan aaminsanaa markasto isbeddel wuxuu ka bilowdaa shacabka iyo dadka inay rabitaankooda wax samaysan karaan. Mana aaminsani ma samayn karo, waxaas ani ma geli karo. Dadka day dhahaan you can't do it, I'll do it tomorrow, waxay ay gaalada samaysan karaan ama ay samaysteen waa samaysan karnaa. Waxyaalaha kale aan arkan waxaa waaye maqaayadihii Soomaalida daa tagtid af Soomaali kuma qorno, wax kasta af Ingiriis ku qoran, lacagta af Ingiriis baa ku dhiibaysaa. waxaasna waxaan dhihi lahaa aad inaan uga fiirsano waaye iyo inuu laho maqaayadan way shidan tahay Kenyati baa kug ah. Kenyatiga Soomaaliga ma dhaaf ma dhaamo, isku cuntana nima nihin, isku jinsina ma nihin, cuntadeenna dadkeenna baa kari karo. Marka dadka qurbajoodka markay imaadaan xataa ay restaurant furtaan ha baraan dadka waxay uga baahan yihiin, yay dhihin Yemeni baa cunto ii karinayo ama Kenyati. Ninka Soomaaliyeed wiilka Soomaaliyeed wuu qaban karayaa. haddaan fiirino hadda ummadda Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka wada baxayo 70% waxaa lahay waa age of sodon bay ka yar yihiin. jaamacaddii wiilashan waa wareysta haddaa la hadashito qof walba waxay ka baxday public administration may dhahayeen meeqa public administration baan ka shaqayn karnaa markaas ma gaarayso ma dhicayso. marka kulliyadihii dalka loo baahnaa xoogga lama saarin. dhulkan hadda wuxuu u baahan yahay farmasiiqaan, nin wax dhisi karo, nin jidka habay karo, nin wax fahansan. ma uma baahno dad qof walba waxay waxay rabtaa in ay tay xirato ay public. marka waxaan dhihi lahaa dowladda xataa ama dadka wax garadka ah inay baaraan jaamacadaha ayaa ka soo baxayo sanadkii. hadda markoo dhacday masiibada oo crisiska 2009-12 guddiga waxaan ku jiray anigoo yar guddiga waxaa laygu daray baarayo iskuulada ayaa ka soo baxayo. ayaga waxay ka hortagayeen inta cunug oo ka soo baxdo iskuulka yaa hadhowti shaqo ma loo helaa, shaqo abuurkiiba yes. marka iskuuladii baa lahay jooji xirfadaas ha bixinina ma hayna shaqadiis hadhowti suuq ma leh. hadda dadka bangiyada ka shaqeynaya waa la jabarkay, bangiyadii baa crisis ku dhacay, iskuuladii bangiyadii waa la joojiyey oo finance-ka dhan waxaa lagu dadaalayay kuwa caafimaadka. hadda corona daraaddiis caafimaadka waa la kordhiyey. marka waxaa la rabaa markasta inuu waddanka xataa flexible ahaado iyo laysla socdo laysku xiran yahay. mana aaminsani anaga inaan wax anaga wax qabsan karin, inaan anaga wax abuuran karin. waddankana warshado waa u baahan yahay in jambarka iyo iskuulada laysku xiro oo laho intaasoo cunug baa soo baxayso jambaro jambarka commercialkii meeqa aahaysiin fursad ah oo cunuga lagu siinin ilma abti baa nahay, ilma adeer baa nahay in wax lagu siinin
عدالة أو الله صوب بعرا أو في ملكي سلوجي هاي وان فهن سنة هاي سكورتي ريس بالاسكوسي عشان قلها أو ليس قانو حد عنك مركان فري نقف كوس حي كله سدي كله اكتئن عدد كأن له كل انت why not والله فدي سنة يا وان ويدين يا وافتر ذات حو كان سنة مز ان ان قف أو دمينة was simple وتا بركي الأصول لابن وجنان تك إنه بتاع يعني افتحه شقده هذا وحاجة درس انتهى بس هذا الشقده صح وطن كهولن أتفاس راتها وعلي قرين تاك الشقه ساعة ولن كشقه ينكا مقالة مقدشة مركا عيكتو بل يغضو حيكا عبنا يان سيدا كده واجي سنة الشق لا عم بحسن صح قاركود الشقه ينا وحيا بكو فلان عما لعك فلان دقلو كو فلان مصوق الشق شقه ينكا دالك دالكو والاسمي دولد وعلى جرتو ينكا ستو بربر لغي سوا بحي سيدا يكولا موقتا عادي قاحان هيرك لو بحنا ملا غاري دولدو كارنتي دم كسو بخداي كمبنيدا غاركا اما شخصيات كينو كلي تو دلكو سولابنيا دلنيرا جانس مسيان ارما سم حد كلي دلاند هورتور ان ودك ميل لير با لا كيني قفكو سدهيسا بين ما ميل لير بوكي ما انت ماشان تاغنا ان شاء الله ما تاغنين ودك ميل في عم بو كسودا ددكي وي اسبدلين حد marka saddex sano ka hor ka tagaaye bajaj way saddex yaacaysay hadda bajaj ka jidda loo kala yeelay hadda bond dheer taaganta ilaa siinay hoos hadda jid baa loo sameeyay marka shaqo badan way socotaa wadanka aad baa bilicdiis u soo naqaneysa marka aniga waxaan dhaylay kaliya hal la baaro umadan oo dhalinyarada ah yaa loo wada cararin dawladda yaa naqanin qofta dawladda shaqada siis in dawladda la naqato ee ganacsatada Soomaaliyeed oo ganacsatada waaweyn ama hormuud ahaata ama dhab shiilaha aato ama adigana xisada waaweyn oo maanta bilicda Soomaaliya wax weyn ka geystay in ay kana isxil qaamaan ay dhahan jaamacad kasto cunu kasto oo xirfad leh kan ugu fiican kaliye qaadan farmasiqaanka xataa hadda hadaan og in maalin hore waxaan tagay in jaamacadda ku taala in waxa akhru meesha gadaal maxallaha ay in xil xil baris meeshiisa jaamacadda farsamada wax aad fiican bay sameeyaan waa dadka waan ka faanaa anaga shaqadaas laakiin shaqooyinka loo baahan yahay maanta waa oo in bilicda wadanka soo noqonay wadankana dadkiisa wax dhisto marka aniga wax yareys baan noo dhiman qaamaha la isqabsadaan dhaylahay inama wiilashana iyo gabdhaha oo aad u quruxda badan oo maanta qalaanta hayso oo dawladda leh u fadhiyo hal la toosan fursadaha kale oo jiro ee laga shaqo siiyo ان كمبنياشا لوكال كه او حرفديسا لوو سيو واتا ا غناندكي وحفرينا اما فرصدان اكغه فاديسن ستيفي قرانكو كسيا اما بروجينا اما سوغود ددك سومالييدو كو داوانيا اما قرب جوجتي اصحابتا هيدونو كسو تگتو الا وداغي سوغود دلك بلعديسي يو هورمركا سمايناي مجران هورتورا ان نن او او محلها ان ددك ina braji wa jaclahay laakiin dadadeeda ma gaarinaas leeyahay xogay in age waa la ilaaliya marka dadku waxay ahaa waxay dhigi karaan asbuuc muxuu wali jid baa u dhiman beena ma aha jid dheer baa idhiman wax yareysa ogahay oo ilaahay ma sha Allah oo laki saaxiibadaadii reer holan ay ku daawanaya dabcan oo aan muqdisho iman Soomaalida waxa uu waa la wadaagi kartaa in hadda dadka idahay oo kale in kala guur baa lagu jiraa cabsida la iska dhaafo hadda in maalin hore anigu guriga joogaa la idahay qaraxad ma ogeyn anaka mana ka war qabno umadii wax kale bay ku mashquulsan yihiin meeshaan shaqo badan ba taalo in dadkii hore bay u socdaan hanaga la dhaafo dadka fadhiyo maanta oo dhan social media oo maanta umada Soomaaliyeed ka shaqeynaysa waxyaalaha aan ka gubto waaye oo sidheysid qof Soomaaliyeed ba tahay maanta ina mucaarad yeelano iyo muhaafid mabalihinbo anaka ba kala daadsan meel kasta ku daadsan hooyo Soomaaliyeed ba meel ku ooyneyso aabo Soomaaliyeed ba ciilan dadkeena inay masuulada ay ka isasaaraan ay dhahan wadanka qofka Soomaanta u baahan yahay meel kasta aad joogtid ama joog Yurub ama inta joog inaga la dhaafo tashiilka iyo wax xun oo Soomaali laga sheegay maanta dhan dadkeena maanta dhan xeestan in gumhallahay iPhone iyo Samsung kaas baan ku mashquulsanahay xirfadeena dadkeena wax xun baa looga sheegay dadkii wax gali wax fiican u sheeg isku duubki aan ka shaqeyno ka bacd markaas ka bacdi baan anakana wax qabsa karnaa dadkeena u sheegi karnaa dadkii Yurub waxaan dhaylahay meeshan aad bay wanaagsan tahay in qorax fiican baa ka jirto leema waxaaga yaan lagu maxaa lahaa niyi jibinin maxamed qabsi kartaa isdhihin waa meel wanaagsan umada ku baahan dabaq kaliya inaad dhisatid ma aha
inaad dukaan kaliya furatid maaha inaad ka shaqaysidna dowlad kaliya waxa kuma noqon doontid ee ummada Soomaalida baan noo baahan aad aan kaaga maxadina fursada maanta isiisan waynu soo gabangabeynaynaa laakiin intaan ka bixin Cabdi Hooyo badan waxa leeyahay qurbo joogtay tii siyaasadii iyo dhinac kasta iyo qurx joogtay dhibaato ku tiin arimaas kuma muuqan karaan ya benta maaha nin kastaba oo imaada haddoo dowladdi galay haddana waa fikirka aniga haystana maaha waxaan aaminsanahay wiilka hooyadiis maanta yaanyada ku gadeyso xamarweyne ama bakaaro u soo dadaashay wiilkaasaa mudo inuu xamar wax u qabto oo dowladda galo oo fahansan dhibaatada ummada Soomaaliyeed haysto anigoo ka yimid Holland ma ogaa karo baahida xamar ka jirto waxaana dhihi lahaa nin kasta oo xilka haya Soomaaliya waa in oo kow ka bilaabo gurigiisa oo dadkiisa soo rarto hadda anaga Holland dowladda hadda u shaqeysta ama noqo xilibaan ama duqo magaalada noqo waa in aa kow magaalada ka shaqeyso dagtid marka maba aaminsani aniga dadka oo Yurub ka imaanaya oo dhahay xamar wax u qabanaya oo dowladda leh ku saabsan marka dowladdana kaliya ma aha Soomaaliya wax lagu qabto dadkii hore wax u qaban jireen oo taariikhdu ku wada qoran dowlad kuma jirin marka waxaan isleeyahay yaa lagu koobnaanin ya kaliya maxaa la dhahaa in halkaa wax loo raadiyo wax inaan xisal la qabsanaa fiican oo loo socdo Cabdi Hooyo aad u mahadsan tahay kaaga mahadcelinayna barnaamijka kala soo qabgashay gudahaana barnaamijka qurba joogta ayaa daawad yar intaas inoo gadan todobaadkan anigu Ismaaciil Maxamed barnaamijka idin tabinaya waxa u mahadcelinayna barnaamijkayga la qabgalay waa Cabdi Fitaax Maxamed Xasan oo loo garan og yahay Cabdi Hooyo tiimka farsamada kaamirooyinka Ismaan Abkay iyo saaxiibada kale ayaan u mahadcelinayaa tan iyo kulanta dambe nabadgelyo.